iyadoo la sidoo xoog lagu wado laguna xidhayay adeymaha ay ku soo eedaysay dowladdu aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen jabsasho dhanka internetka, ceebeyn iyo fadeexin uu fadeexiyay dowlado waaweyn, iyo weliba dowladaha qaar oo ku soo eedeynayay dembiyo ay ka mid ahaayeen kufsi. Sidaas ayuu ahaa qaabkiisa iyo xaalkiisu markii laga soo saaray aasaasihii minasada Wikileaks, safaaradda dalka Ecuador ee ku taala gudaha dalka Ingiriiska, kadib markii uu ku dhuumaalaysanay oo gabood ku ahaa halkaas muddo 7 sannadood ah. Julian Assange waa shaqsiyad la isku haysto oo lagu muraysan yahay, waxa isagu ku tilmaamay shaqsiyadiisa inuu halis u geliyay naftiisa faydista iyo soo saarista xaqiiqada, waxaana jira dad aad u badan oo ku raacsan hadalkiisa uguna heliyay waxaan uu sheegayo. Laakiin dhinaca kalena waxaa jira qaar kale oo u arka inuu yahay sirdoon iyo basaas iyo labo jiile. Muuqaalkeenna maanta daawad yar waxaan ku soo gudbin doonaa qisada ninkan oo dhammaystiran iyo waxyaabaha uu falay uu qabtay, iyo dowladda ugu tunka waaweyn adduunka oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka oo ka faafiyey mid ka mid a fadeexadii ugu waaweynaa. Ka hor intaynaan bilaabin mawduucan, ha iloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Julian Assange waa wiil ay dhaleen hooyo iyo aabe fanaaniin ahaa oo maamuli jiray maslax lagu heeso. Wuxuu ku dhashay ninkana sanadkii 1907 ee kowdii magaalada lagu magacaabo Queensland ee ku taala waqooyiga dalka Australia, iyadoo sida ay u badan tahayna wiilka ay dhalaan fanaaniin ama dhal fanaana inuu noqdo isna fanaan uu raaco waddadii waalidiintii. Laakiin haddana Julian Assange wuxuu go'aansaday inuu maro waddo ka duwan gabi ahaanba middaas. Arrunimadiisii wuxuu ahaa mid aad ugu horreeya majaalka xisaabta. Markii uu weynaaday uu soo korayna wuxuu la kulmay ikhtiraac cusub oo gabi ahaanba bedelay qaab fikirkiisii, ikhtiraacaas oo ahaa internetka. Ikhtiraacan internetkuna wuxuu ka dhigay Julian Assange inuu ka soo go'o caalamkii xisaabta ee uu aadka u jeclaa oo kusoo biro caalamkan cusub ee brograminkan iyo internetka. Laakiin maaha majaalkan uu doortay Julian brograminka caadiga ee wuxuu go'aansaday inuu ku biro uu barto brograminka qaybta hackingka iyo jabsashada, ilaa uu ka mid noqday magaciisu mid ka mid a magacyada ugu waaweyn marka la soo hadal qaado hackingka. Sanadku markuu ahaa 1995, waxaa soo qabtay Julian Assange iyo saaxiibkii iyadoo lagu soo eedeeyay howlo jabsi oo aad u tiro badan oo ay ka fuliyeen gudaha internetka iyo goobo muhiim u ahaa dowladda, waxayna ku bixiyeen lacaga tiro badan sida ay naftooda uga soo furan lahaayeen kiiskan ay ku jiraan, iyadoo wakhtigaasna sidoo kale ballan lagaga qaaday inaanay dib uga celin doonin howlahan oo kale mar kale. Intaa kadibna Julian Assange wuxuu la shaqeeyay akaadimiye samaysa baadhitaanka oo lagu magacaabo Suwele Dreyfus, wuxuuna la shaqeynayay akaadimiyadaas muddo 3 sannadood ah, isagoo wakhtigaasna alifay buugga lagu magacaabo Underground oo noqday wakhtigaas buugga loogu iibsiga badan yahay ee ku saabsan hackingka iyo programminka. Julian Assange sanadku markuu ahaa 2006 waxaa kusoo dhacday maskaxdiisa fikraddii ahayd inuu asaaso websaytka iyo manasada lagu magacaabo Wikileaks, websaytkaas oo noqon doona websaytka ugu weyn ee lagu soo bandhiga siraha iyo wararka halista ee ka dhaca caalamka oo dhan. Websaytkan lagu magacaabo Wikileaks, haddaan si kooban u sharaxno, waa minasad iyo websayt aan wax faa'iida laga helayn ama wax dhaqaale laga soo xareynayn oo faafinaysa warar iyo dokumentariyo, iyadoo masaadirta iyo meesha laga soo faafiya ama laga soo diray wararkaasina ay yihiin qaar majhuul oo aan la garanayn. Ha ahaadaan warar laga soo diray la waraadiyo ka baqayeen haddii ay faafiyaan wararkan inay kasoo gaadho halis ama ay kala kulmaan dhibaatooyin, ama ha ahaadaan warar ay hayaan dad shaqsiyaad oo sidoo kale iyaguna ka cabsanaya inay kala kulmaan halis iyo dhibaato haddii ay isku dayaan oo isyidhaahdaan faafiya warkaas. Si kastaba ha ahaatee, sanadku markuu ahaa 2006 waxaa la bilaabay aasaasidii websaytkan lagu magacaabo Wikileaks, iyadoo lagu bilaabay websaytkaasna magaca urur saxaafadeed lagu magacaabay Sunshine, sidaa u noqon lahayd meeshani meesha lagu faafin lahaa arrimaha anshaxdarrada ama sharciga khilaafsan ee ay ku dhacaan shirkadaha iyo dowladuhu. Hal sano kadib oo ku beegnay sanadkii 2007, waxay shaacisay Wikileaks inay hayso wax ka badan 1,200,000 oo dokumentiisa oo si qarsoodiya loogu soo diray una diyaaray in la faafiyo muddo dhow. Dokumentiiskan oo khuseeya meelo kala duwan iyo dowlado iyo shirkado kala duwan oo ku kala yaala adduunka daafihiisa, wuxuuna sameeyey Julian Assange sanduuq aad u qarsoodiya oo aan weligaa loogu ogaan karin shaqsiyaddaada haddii aad ku soo dirtay arrimahan iyo waxyaabahan qarsoodida ay la soo faafinayo, xitaa haddii aad haysa sir yar oo ku saabsan shirkadaha waaweyn ee ka midka yihiin Facebook iyo kuwa la midka. Keliya waxaad soo dhigaysaa un sanduuqaas iyadoo aanay cidna ogaanayn cidda aad tahay iyo shaqsiyaddaada. Shaacintaasay shaacisay arrinkaasna waxay ahayd darbadii ugu horreysay ee Wikileaks ay kusoo tuurtay adduunka. Wuxuuna ahaa Julian mid ku dhex adeegsada arrimahan hackingka iyo qarinta macluumaadka, xisaabtii ahaa markii hore midka aadka ugu fiican, isagoo ku dhex qarin jiray halka xog ee rasmiga ah ee saxda kumanaan xogood oo kale, kumanaan xogood oo kale oo been uu isagu abuuray si aanay cidna ugu suurtagelin inay dhacaan oo ay helaan xogtaas rasmiga. Dabcan arrinkana way ku guulaysteen oo Wikileaks weligeed may khasaarin oo laga maxadin mid ka mid a xogaheedii sirta ahaa. Dokumentiyadana haysay Wikileaksna may ahayn dokumentiyo caadiya oo wax dhibaataa keenayn, ay waxay ahaayeen qaar saameyn kara oo dhaawac weyn u geysan kara waddan dhan iyo hay'adihiisa dowladda iyo amniga.
waxaanu waawaynaa dokumentiyadan ay faafisay minnesotan wikileaks cadeymo israel ka faafisay muddadii ciidanka maraykanku ay ka dagaalamayeen dalka ciraaq dokumentiyadaas oo daaha ka qaaday oo u soo bandhigay adduunka iyo caalamka ciidamada maraykanka oo saar xandaraa u leynaya una gumaadaya shacabka ciraaq oo aan ahayn qaar hubaysan iyo sidoo kale dokumentiyo kale oo caddeeyey dilal iyo leyna ciidanka maraykanka u geysanaya muwaadiniin afghanistaaniyiina waqtigaas oo haysna waqtiga uu maraykanku ka dagaalamayay gudaha dalka afghanistan cadeymahan iyo dokumentiyadanna waxaa soo faafiyey oo si qarsoodiya ula soo wadaagay minnesotan wikileaks askari ka shaqaynayay hay-adda mukhaabaraadka ee dalka maraykanka oo lagu magacaabayay chelsea manin qisada shaqsigana waa qiso labaad laakiin waxaan u dulmari doonaa si kooban sanadkii 2015 ninka lagu magacaabo chelsea wuxuu ahaa wiil yar oo jiray 18 sano oo jeclaa isna brograminka iyo teknolojiyadda sidaa darteedna waqtigaas wuxuu la shaqeeyey shirkada ka shaqeeya teknolojiyadda laakiin chelsea wuxuu lahaa hadaf iyo hididiila ka gadisan gabi ahaanba middaas sidaa darteedna sanadkii 2017 ayuu ku biiray ninkana ciidamada maraykanka oo ka shaqo bilaabay hay-adda istikhbaaraadka iyo basaaska ee dalka maraykanka iyadoo sanadkii 2018 loo diray oo la raaciyay ciidamadii maraykanka ee tegayay dalkan ciraaq laakiin chelsea wuxuu ka faa'iidaystay booskii uu ka shaqaynayay ee aadka u xasaasiga ahaa iyo dhacdooyinkii la yaabka badnaa ee marba marka kasii dambaysay sii holcayay oo ku dhex jiray gudahooda wuxuuna bilaabay inuu ururiyo xogo xasaasiya iyo falal xunxun oo ay ku kacayaan ciidamada maraykanku oo khuseeya dagaalka ciraaq iyo dagaalka afghanistan waxaana ka mid a xogahaas aadka u xasaasiga ahaa muuqaal ay kasoo muuqatay diyaarad ka mid a diyaaradaha maraykanka oo rasaasi arxandarha ugu qaraacaysa dad muwaadiniin oo aan sidan waxuba rasaastaas oo ahayd weliba rasaasta diyaaradaha aan lahayn wax duuliya iyadoo aad moodayn bini'aadankan iyo masaakiintan ku nool dalka ciraaq ay ku ciyaarayaan giim oo kale kuna qosliya oo ku faraxsan marka ay laayaan dadkaas maatada dabcan muuqaalkan aan idiin sheegayaana wuxuu ku jiraa internetka oo xitaa youtube-ka waad ka helaysa haddii aad ka raadiso laakiin kuma soo bandhigi karaa halkan sababtaa waxaa laga yaabaa inay dhibi ka soo gaadha channelka sidoo kale waxaa ka mid ahaa xogaas uu faafiyey ninkaasi lagu magacaabayay chelsea xogo kale oo tiro badan oo fadeexeeyey maraykanka iyo ciidankiisa bishii may sanadkii 2019-kiina chelsea oo ahaa markaas 23 sano jir wuxuu soo diray dhammaan xogahaas wakaaladii wikileaks dabcan julian iyo dadkii kale ee ka mas-uulka ahaa wakaaladan wikileaksna wuxuu u ahaa arrinkani sida iyagoo helay waxaad weyn oo ay raadinayeen oo kale dabcan waxaanay gacanta ku dhigeen ay heleen waa fadeexaddii ugu weyneyd ee laga helay maraykanka wayna soo faafiyeen dhammaan dokumentiskii iyo caddeymihii kadib wadatashi dheer oo ay mareen julian iyo mas-uuliyiintii kale ee wakaaladan wikileaks dabcanna chelsea wuxuu ahaa qofka keliya ee la ogaaday inuu isagu yahay midka faafiya arrinkaas markiibana ciidankii maraykanka iyo dowladdii maraykanku way qabteen waxayna ku rideen xabsi laakiin waxaa jiray dad kale oo aad u tiro badan oo aan iyaga la ogaan shakhsiyaddooda cidday tahay oo iyaguna sidoo kale soo faafiyey xogo kale oo aad u xasaasiya xogaasu ay ka mid ahaayeen in dowladda iyo hay-adaha basaaska ee dalka maraykanku ay ku daba jiraan oo ay baarayaan madax ka talisa adduunka madaxdaasu ay ka mid ahaayeen gabadha lagu magacaabo angel markel oo ah xubnaha ugu waaweyn ee dowladda germany iyo ninka lagu magacaabo bankimon oo sekretere hore ka ahaa qaramada midoobay iyo weliba madax kale oo tiro badan oo la ogaaday inay ku daba jiraan dowladda maraykanku iyo weliba sare kale oo aad u tiro badan oo aynaan ku soo koobi karin halkan oo lagu soo faafiyey wakaaladan wikileaks oo qaarkood laga faafiyey shirkadaha waaweyn ee soo saara agabka qaar kalena laga faafiyey shirkadaha internetka xitaa waxaa lagu faafiyey halkaas sare iyo fadeexweyn ay leeyihiin shirkadaha sameeya ee soo saara filimaanta dabcan daawada haddii aad isweydiinayso hadda wakhti xaadirkan halkee ayuu ku dambeeyey websaytkii wikileaks ilaa hadda websaytkani waa mid shaqaynaya oo aad ka helayso internetka dhexdiisa laakiin keliya waxaa ku jiraan wixii hore oo ma jiraan wax cusub oo lagu soo faafiyey gudihiisa sababtoa julian assange oo ahaa asaasiyii websaytkan iyo xubintii ugu weyneyd ee wax soo faafinaysayba wuxuu ku jiraa uu ku xidhan yahay xabsiga haddayn eegno qaabkii loo xidhay ee loo qabtay ninkan julian ugu horeyn waxaa lagu qabtay oo lagu xidhay magaalada london sanadkii 2019-kii iyadoo lagu soo eedeeyey dembiya ay ku soo eedeysay dowladda sweden inuu ka dhex galay waddankeeda dhexdiisa laakiin waxaa la soo daayay hal usbuuc kadib waxayna ahayd dowladdii sweden mid ku qasbaysay dowladdii ingiriisku inay usoo dhiibto ninkan si ay ugu xukumaan oo ay ugu xidhaan halkaas markii uu arkay julian inuu halis ku jirana wuxuu magangelyo weydiistay dowladda ekwador maadaama madaxweynihii ekwador ee wakhtigaasna uu ahaa mid taageersan julian assange iyo fikraddiisana u aqbalay waxaana magangelyo siisay julian dowladda ekwador iyadoo dhex dejisay gudaha safaaradda ay ku leedahay magaalada london halkaasi uuna ku jira oo mu ahayn xitaa mid u baxa arrimaha caafimaadka sababtoo haddiiba uu is yidhaahdo ka baxa halkaas wax la qabanayay intaanu qaadinba dhowr tallaabo oo kale laakiin sanadku markuu ahaa 2017-kii waxa dhacay oo la beddelay madaxweynihii garabkiisa taagnaa julian assange waxaana lagu beddelay oo qabsaday waddankii madaxweyne kale iyadoo sanadkii 2019-kii bishii abrilna loogu beddelay xabsigii safaaradda ee uu ku dhex jiray julian xabsi kale oo ku dhex yaalay magaalada london oo aad loo ilaaliyey ilaa haddana may dhammaan maxkamadayntiisa waxaana dib u dhigay cudurkan ku faafay adduunka laakiin waxaa la saadaalinayaa in xukunkiisa uu noqon doono 175 sano oo xabsiya
intaas inuu kuugu yahay daawadayaal muuqaalkeen aan kaga hadlaynay qisada ninkan hay loobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto subscribe-na saar hadii aad ku cusub tahay channel-keena ugaal cusub wad mahadsan tahay.